ويلقى بو قرد وعن كعنتي سفر انتهي من قاع وحن هالكن إن همبريا وقد ريا ويقولوا سكان ولا كي هيكل يمر وديسا إن سو هالكن ونقول سكان يسلا لكن مهرك وقد عاي مقالة مقدسة وعلينا هاي همبليا همبليا نقطة إن هيركي وده شراء أو خير قبى كله هلا سكون نجادة تعال كذا كم من الدلسانة إلى هاي هاي دكوسي وده إن هيكل سودو ولا هرتو وندو هاي شكرا إن أدبر غفر حسن هاي لكم تيجا amma wax weeyaan inaan kulantada kula yeesho aad baan ku faraxsanahay wax weeyaan maadaama ka baxay bahda singalimo aan ku biiray bahda abanimo aan ku biiray ama bahda family-ga aan ku biiray waxaan leeyahay een horta daneer baan kaga soo bandhigaya oo hees yara waxa weeyaan wiil gabo garad wacan gacanti sufuran tahay marna gacal wadaagta haddoo calafku ku galo waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin iyo bogaadin uga dirayaa maadaama iyadu maqantay iyadan horreysinaya maariya abshir maxamed iyo haykal maxamed muuse abtiyaal abtiyaal may dhibaa abtiyaal noqdo liya diirkee reerkee lagu nastee lagu nagaado ubad ku eeg dhala ubad ku eegay noo eegay dhala insha allah waxaan leeyahay maariyana aan halkan farin uga dirayaa maariya ku soo biir baa ku jecel halkan waxaan hambalyo uga dirayaa walaalkay haykal maxamed muuse iyo marwadiisa maariya abshir maxamed oon leeyahay barak allahu laka wabaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr reerka lagu nastay lagu nagaado ilaahayna kugu astaro xilkaa aad qaaday walaal halkaan waxaan uga hambalaynayaa walaalkaygiga yaraa haykal maxamed muuse sidii iganaiga horreeya walaaladeedii iga weynaaba ay ugu hambaliyeyeen hambalyo ayaan ku leeyahay guri wanaagsan iyo caafimaad iyo waxaan ku ducayna iyo caruurtiini wixiinaba inaa caafimaad iyo wahaakiiba hambalyo waxaan maanta joogaa walaalkay haykal meherkiisii maanta oo taariikhdu tahay lixdii bisha lixaad 2022 isaga iyo boqoradii muqdisho maariya abshir waxaan leeyahay walaalo guri khayr qaba wada khayr qaba afar nin aanu kaga waaweynnahay ayuu isagu istiqaaladii uga hor qaatay singalnimadiibuu ka baxay insha allah waanu ku xig doonaa annaguna soo dhawooga aad baydin salaamina walaalayaal salaam allah